kulan waxaan wanaagsan daawadayaal idinkii ba meel boo joogteen muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa sida xulkii koob ka qaaday dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ee galmudug matalayay loogu soo dhaweeyey magaalada cadaado lama arag lama maqal ayaa ka dhacday si lamida sidii degmada gurceel ka dhacday muuqaallo iyo sidoo kale waxyaabo laga diiwaangeliyey oo aan weli hore loo arkin islamarkaana xul lagu soo dhaweeyo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaallo gaagaaban laakiin daawada marka hore muuqaalka sheer dheh jalankan subscribe dheh dabcan laqtuna waa noo muhiim waa tahay maanta dabcan dhowr beri ay ku sugnaayeen magaalada duusamareeb kadib geeridii naxdinta laheyd ee ku timid mid ka mid ah ciyaartooydii dhinaca daafac kaga ceyreysay kooxda galmudug oo geeriyooday maanta ayay magaalada cadaado si weyn loogu soo dhaweeyey gabar wiil oday maamo lama kala harin bannaanka ayaa la soo wada istaagay barxaddii ilaa hoteelkii hadda aan la hadlayo waa buux dhaafay ilkaha ayuu hayaa marka waxyaabahaas ayaan rabnaa bal muuqaalka ugu horeysa marka ugu horeysa waa hotel kooxda loo diyaariyey si cajiibana loo diyaariyey hotelkan gudihiisa ayaan geli doonaa laakiin kooxda markii lasoo dhaweeyey kadib fiinta u koreysa ayaa la saaray si ay dadka ula dabaaldegaan halkaana muuqaal qurux badan looga duubo kor ciyaartoydu waxaa saaran dadkiina waa kuwanaa dhiiggaa dhaqaaqe ricadaada waxay dhaheen haddii gurceed ciiddu nuuxsatay annagana maxaan diidaynaa in ciiddu nuuxsato muuqaallo kale ayaa soo socda halkaana waa rabo inaan iskula wadaago bal hadda muuqaalkan kale markii argada kooxdu ay soo gelaysay afhaaf kore ee magaalada argada laakiin dhexbartan ku taalaa halkaa ayaa dadka lagu diyaariyey si qurux badan laakiin maamulka degmada iyo sidoo kale golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ganacsato ayaa bannaanka hore kooxda kaga hortagay soona gelbiyey halkaana dadka keenay cadaado waxay ka dhabaysay oraahdii ahayd cadaado cidi kama xigto waxa aan rabno waxaan in jaalanje degmooyinka uu bilowdo koob kasta markii la qaadana kooxuhu ay kusoo wareejiyaan degmooyinka koobkanna ku darsado wuxuu noqday intii dowlad goboleedo koob la qabanayo koobkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaay inkastoo duruuftiisuna ay badneed oo xaalado akrin oo isdiidan ay ka dhaceen oo xataa mar la isku dayay in la joojiyo laakiin looma joojin haye cajiib muuqaaladu waa ay badan yihiin wixii aan ka gaarno ayaan rabnaa bar inaan isla eegno muuqaallo cajiibaan soo wadaa ha iga tegin ha iga tegin bal layaabka lahay ayaan rabnaa inaan u gudagalno intaan u gudagelin horta bal muuqaalkan sug waa subaxii hore durbaanadii ayaa xaafadaha lagala soo baxay ciddaan waxay diyaarsadeen durbaano sboortada wax ka yaqaana waayo durbaan haddaad aragto durbaan hadda arto sport waa aragta sababtoo oo durbaanada taageer waxay u qaataan yaan lagaa qaylo iyo sawaxan iyo buuq badan durbaanada ayay soo qaateen maqalkale cajiibka waa kana maqalkan aad ugu soo jiitay
sida nidaam kale sida loo socdo wadadan lama soo xirin lidkii laamiga loo baneeyey gaariga ay ku socdeen ee kooxda waa tahay muuqaalada aan rabo marka inaan idinla wadaago oo cajiibka waa muuqaalkan hoteelkii kooxda galmudug loo diyaarshay isaga dhan waxaa laga dhigay cawaale calankii galmudug cawaale barkimihii marka meeshaan waxaa muuqaalkan noo soo diray siham taliil iyo gabadha la yidhaahdo sacdi galmudug haye cawaalo cawaalo walilaw kudaa walilaw kudaa calankaygii nuurka badnaayo ilaaw ikadaa laanta abaar weligiin sas malimalinay soo dhaweey hoteel galmudug qoronta waa idinka nagula furaya weli maarag waraacdaasayelo siyaaq nasab haddaa maqsiin waaye ilaaw idindaa noolaada waa tahay muuqaalada aada ayay u badan yihiin tan waa saham tahliil dabcan waxay ka sheekeynaysaa hoteelkii dabcan hadalkeedana waxaa ku jiray in lagu furay kooxda lagu furay tartankan in lagu soo dhaweeyo si uu magac u yeesho marka waxaan rabnaa marka bal sacdiye galmudugna muuqaalka iyaduna ay soo duubtay inaa isla aragno warheede warsi wallahi bilaatala dhacdaada wanaga waa la fiiri soo dhabeynta sariir maxaa seexan lacagta galmudug aa loo reeyo hoteelkaa reer galmudug leh lagu furo alloo dhiiga dhiiga mooya yaa dhulka waa isku tumaade warreecadaad waa waasanaadwallahi bilaatala ilaahay galmudug alxamdulilah waadaa mahad leh yaa iga dhaaf xiyaar wax loo shukriyeeyfiir meesha barkiin kasta sariirta laftigeedaaba galmudug caawa cawaali hotel galmudug dabcan koobku meelo badan ayuu mari doonaa aada ayay isugu dhow yihiin magaalada gurceel iyo cadaado iyo dhuusamareeb saddexaas magaalo waa soo aragnay waxaan sugaynaa magaalooyinka kale ee koobkan la geyn doono laakiin anigu hore usii afafto waxaan dhaa gaalkacyo waxay noqon doontaa the first one sababtoo halkaadna dad caana dad magac leh dad budlan xataa wax kusugeysa koobka xiisaha wax usii yeela xataa maalmihii ugu dambeysay marka labadii maamul goboleed oo jaalnigu ka dhexeeyey ayaa markaan isla dabaaldegaya marka koobku waxaan leenahay sanadba sanadka ka dambeysa waa kasii xiisa iyo xamaasad badan yahay waa kasii xiisa iyo xamaasad badan yahay marka inkastoo dadana aada u danaynayaan koobkan xamaasada iyo xiisaha xoogga badan leh in budland iyaduna qayb ka ahayd muxuu sii noqon lahaa hawadu sii geli lahaa marka waxaan leenahay saaxiibayaal muuqaalka marka la sheergareeya galmudugna waa la socon doonaa hadba halka ay maraan